kulanti waxaan oo wanaagsan dhegaystayaa ku soo dhawaada barnaamijkeenii kulan gaara dhegaystayaal waxaa toddobaadkan aanu taagannahay dhaamka jigjigayar halkaasi oo aad yaabayso hannaanka loo xidhay iyo biyuhu sida ay saafiga u yihiin sidaa darteed ayaa halkaasi goobtaasi waxaa ku howlan qaybta dowladda hoose ee dhinaca nadaafadda maxamed cali nuur oo ka mida mas-uuliyiinta sare ayaanu ka waraysanay bal hawshan ay wadaan eel maxamed waxaad nooga warantaa bal guud ahaan balliga horta bismillaahi raxmaani raxiim faysal aad baad umahadsan tahay maanta waxaanu ku howlanahay ballagaa jigjigeer oo aanu ka gurayna caagado ballagaasi sidaad arkaysaba waxaa ku wareegsan taar baa ku wareegsan markii hore taarkaasi may lahayn cid walba way iska gelaysay waxaa ciyaalka ku meydhanayay ku dabaalanayay ku dhacayay sidoo kale halkan waxaa guntiisa ah ceelalbaa ah ceelashaasay qabsanayeen ciyaalka oo deedna ay ku dhimanayeen sidaa darteed maayarka caasimadda waxa uu gartay in uu deedna taar ku wareejiyo si aanay caruurtaas ugu dhicin biyahoo kalena laga munaafacsado sidoo kale waxaad arkaysaa caagado yar oo biyuhu soo raaciyeen waxa weyaan caagadahana waa nagaa ka nadiifinaynaa biyahaasi waa biyo nadiifa weeyaan biyahaas waxa weeyaan waxa loo isticmaali karaa beeraha loo isticmaali karaa waxaa loo isticmaali karaa dhismaha iminka booyadaha ku jira booyadahaasi markaa waxay qaadayaan biyaha dhismaha waxa weeyaan faa'iido weyn bay keentay sidoo kale waxaana laga xafiday caruurtii iyo dadkii dhibaatadu ku gaadhisay ayaa laga xafiday in wahagaag iminka waxaynu arkaynaa dhaamkii iyo oo aada u qurux badan oo biyihii ay fadhiyaan isla markaana dhirtii ay ku baxday waxa aad nooga warantaa bal hadda markii hore sida aad sheegtay maanta siyaabaha looga faa'iidaysto bal maxaad sideeba hawshan ku bilowdeen ma mar kasta oo biyo galaan ayaa waxaana oo caagada oo aynu aragno iyo qashinka oo dhinacaan ka imanaya aad samaysaan bal hadda sideebay caagaduhu ay ugu samaysmaan caagadahaasi waxaa ka samaysmaan waxaa lasoo raaciyaa biyaha laga soo raaciyaa meelaha ay biyuhu kasoo xaafadaha dhexdooda ah ee laagaha ah ee biyomareennada ah ayaa had iyo goor dadweynaheennu oo aan inta badan aweer ahayn waxay soo raaciyaan caagaday soo raaciyaan qoryahay soo raaciyaan talaagaday soo raaciyaan bacahay soo raaciyaan taasi markaa waata keenaysa inay halkan caagada ku hadhaan dhaamkii sida kale biyihiisu waa nadiif laakiinse in yaroo caagadaha baa soo raacay intaa caagada soo raacayna waanu ka nadiifinaynaa waa annaga gaadhiga ku guraynaa waxa weeyaan dadweynaheyna ayaan weli u bisnayintaynaan gaadhin wacyigelinta dadka weyn wacyigelin doonaaye marka meelaha ilaha uu kasoo gelayaan biyuhu haddii aad dhigtaan shabagyo yaryar oo sidii shaandho oo kale oo shaandhareeb oo kale ah miyaanay suurtoobaynin way suurtoobi lahayd oo waxaweeyaan way suurtoobi lahayd oo masalan iminka ballagan afkiisa hore shabagaasoo kale waanu ku xidhinay laakiin dhibaato weyn bay keenaysaa waxa weeyaan iminka hadday caagado oo keliya ay tahay waxba may ahaateen laakiin waxaa lasoo raacinaya qoryaha lasoo raacinaya taayiraha lasoo raacinaya qasaaladaha lasoo raacinaya markay qasaaladaha iyo biyaha iyo caagadahaas isqabsadaan iyo xashiishku deedno biyuhu waddo kale ay samaysanayaan way fatahayaan xaafadahay gelayaan aqaladay waxyeelayaan dhibaato kaloo ka weyn baa markaa dhacaysa markaa deedna annaga way noo fudaan lahayd saasaa noo fudaan lahayd laakiinse waxa weyaan dhibta kale ee imanaysa ayaa ka daran oy qoryaha iyo caagadaha iyo waxaas markay isbiirsadaan ay deedna magaalada ku fatahayso ayaa nagaga daran markaa dhibaataasi keenaya
in wahagaag in marka in dadweyne badan oo dhageysanaya oo matala area-da in dhaamka jigjiga yar in iyagu degan ayaa waxaan jecelahay bal inaynu wacyi gelinno dadka oo sida maanta looga xafiday ee caafimaad ahaan looga xafiday ee loogu caafiday matala bilic ahaan ee loogu xafiday caruurtoodii maalin walba halkaasi in marka uu roob ka da'o in lagoonayay ilmo yar ayuu halkaasi dhibaato ka soo gaadhay amba dhimasho in wahagaag bal dadweynahayna dhageysanaya ee xaafadaha ku nool guud ahaan iyo kuwa magaaladaba ee goobaha qashinka jooga in maanta maxaad u sheegi lahayd balse ay caagadaha uga digtoonaadaan oo aanay u soo raacin oo dhibaatooyinka aada sheegaysaana in aanay meesha u iman. Dadweynaha wanaagsane Hargeysa ee goobtaa waxaan u sheegayaa waxa weeyaan tadabur baynu gaarnay iminka qashinkii waxaa laga qaadaa house to house meelaha qaar waxaba la dhigaa wixii lagu ridayay qashinka. Dadweynaha waxaan leenahay caagadaasi waata halkan imanaysa marka annaga dhibaatay nagu tahay bilicdana dhibaatay ku tahay. Waxaanu leenahay dadweynaha qof walooba gaarigii baa ku soo maraya aqalkaagii imanaya waxa weeyaan qashinkii intaas ku ururso gaariga iska saar si aanay dhibaatada aanay noo soo gaadhin aanay deegaanka u soo gaadhin aanay waxyeelo kale inoo gaadhsiin oo aanu biyaheenu xitaa fatihin. waxa weeye waxaa loo baahan yahay caagadaasi waata dhibta keenaysa qashinkaa soo raacinaysa waata dhibta keenaya. marka binfadlag waxaanu leenahay dadweynahayna waxaanu ka codsanaynaa sharafta leh in ay gawaarida xashiishka ee xaafadaha waxa weeyaan house to house ku qaadaya ay gawaaridaa saaraan. taasaa bilicdiina waxay noo taraysaa bulshadiina nadaafadiina waxay noo taraysaa meel kasta oo biyahaasi marayaana wax u taraysaa. marka min fadlag waxaanu leenahay dadweynaha iyaga aanu jecelnahay waxaanu leenahay gaadiidka qashinka qaada ee xaafadaha idigu imanaya saara si aanay caagadahaasi iyo waxyaabaha kale aanay dhib kale inoo gaarsiin. wahagaag si aanu kaaga faa'iidaysano barnaamijka waxaa jirta roobabku way da-aan in dadweynaheena inkastoo jiraan sharaa'igii loo idmaday oo iyagu dadkii ka qaadaya haddana waxaad arkaysaa dadka qaar xataa magaalada Bartankeeda kusoo daynaya qashinkii oo marka uu markasta oo roobda oo iliiladaha soo raacinaya qashinkii taasi oo bilicdii magaalada ay dhibaato u keenayso. bal maxaad arrimaha sideed? arrimaha waxaan oo lahaa dadweynahayga waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa inay dadweynahaygu noo dhaga nuglaadaan waxa weeyaan caasimadii nagala shaqeeyaan qashinkii nala habeeyaan waxa weeyaan annagoo keliya haddaan wax gurno oo qashinkii gurno waxa weeyaan faa'iido ma leh. laakiin marka la wada shaqeeyo waxa weeyaan waxay fiicnaanaysaa dabilicdii baa inoo fiicnaanaysaa qashinkii lasoo raacinayay ee laamiyada imanayay ama wadooyinka imanayay ee biyomareenada xidhayay kaasaa laga nasanayaa. marka waxaan leenahay walaalayaal waxaad qashinkiina saartaan gaadiidka iyo shiraa'iga ku shaqada leh kaasaa gurigiina idigu imanaya isagaa idiga qaadaya isagaa lagula xisaabtamayaa. marka walaal adiga oo mahadsan qashinkaaga saar gaadhiga lagu talagal. wahagaag si aanu kaaga faa'iidaysano dhinaca kale bal waxaad ka warantaa quliisa baliga daame waa xidhaysan quliisa qorshihiisu halku idiin maraya meel fiican buu noo marayaa. dadweynihii baliga ku hareeraysnaa ama deganaaba waanu ka rarnay meel baanu dejinay meel fiican aada fiican baa la dejiyey dhibtii iyo cabsidii iyo wixii way ka baxeen waad aragtay inaad aragtay iyagoo dadku mahadnaqayaan halkaanu ka rarnayna waad ogtahay waa ballagaa daami gudihiisa ballagii daami iyo hareerihiisii waa laga raray. marka waxaa lagu xidhay taar taarkii baa socda waana gabagabo. qudhiila sideebaad maxay dareemeen matalan dadkii deegaanka amba hareerisa qudhiisa qorshahan balliga imika aynu arkayno waa laga faa'iidaysto sidaad sheegayso biyaha waxaa looga faa'iidaystay dhinacii dhismaha qudhiil kadaami maxaa qudhiisa ugu qorshayseen? kolay qorsho kaasoo kalaa la mida baan wadnaa oo waxa weeyaan siligaad arkaysa waxaa looga xidhaya waa caruurtii iyo si aan loogu meedhan waa dharkaa lagu meedhan jiray wasaqdaa ku socon jirtay qashinkaa iska geli jiray xayawaankaa iska geli jiray caruurtaa ku baktii jirtay oo dhaamkaasi qabsan jiray. marka waxa weeyaan si aanay taasoo dhicin waxaanu ku samaynaynaa siligii
oo siligi kan oo kala lamida baal ku socda waxa weeyaan deena quruxdi iyo bilicdi iyo beeridi iyo wixina way dambaysaa een waa hagaag een waxa kala aan ku sheegileen een waxa tiin een qolada ee qaabilsan dhinaca ama talan hawlo badan ayaa wadeen oo ay ka mid ahayd een matalada iniko waxyaabaha dhaca oo loo ku qaada in iyadoo aad maanta ay jirto in farmasiyadii iyo dadkii kale baa ay mushtariga ahaa aanay xil iska saarin shacbigoodana aanay u naxin wasaaro een waxa qaybtiinana een waxa wadeen arrimaha bulshadu amba nadaafadu waxa wadeen ololayaal een lagu soo ururinayo waxyaabaha dhacay iyadoo sanad kula imika uu dhadhow yahayba bal hadda ololihii xagee marinaysaan Faisal aad baad maadsan tahay waxa weeye ololahaas meel fiican buu noo marayaa marba marka ka dambaysaa tadabarku waa sii kordhaya waxa weeye shaqaalihii misalan ka shaqeynayay tababarkoodiiba iyagana dhinac socda waayo aragnimo u kordhaysa waxa weeyaan deedna dadkii laftiisii marka lagu ganaaxo ama lagu qabto ama waxa weeyaan ciqaab la mariyo iyaga laftoodu way ka waantoobayaan meel fiican oo aad iyo aad fiican ayay imika intan dambe maris way aad waxaad ahayd raggii dhalinyarada ahay la bilaabay hawshan muddada badanna kasoo shaqeynayay oo ah waaye arag xoogana u leh in waxaa jirta matalan meelaha hudheelada oo kale qudheeda inahay dhinaca hayjiinta aa ka howlgeli jirteen oo dusuudda iyo waxyaabaha kale ee matalan xunxun koobabka ciidan kale aa qaban jirteen iyo nadaafadda dadka wax karinaya iyo meelaha nadaafadeedu ay xun yihiin qudheeda qorshayaashaasi xaggee marinaysaa walaal sidaa kuu sheegay faysal meel fiican bay marayaan waxa weeyaan qorshe aad iyo aad u wanaagsan baa noo socda oo indhoweydba socday waxa weeyaan hudheelada kuugta iyo nimanka ka shaqeynaya raislayaasha waxa weeyaan meel shaqadaas oo dhan si fiican bay u socotaa degmadegme u socotaa waxa weeye maamulkii waa la daadajiyey hoos baa loo daadajiyey marka waxa weeye degmo waliba iyadaa gaarkeed u shaqeysa oo howlaha hudheelada hadday tahay hadday farmasiyada tahay hadday raashinka tahay waxba iyaga ayaa deena kontrola waxa weeyaan degmo waliba wixii hudheel ku yaala wixii raisleyaal ku yaala wixii xamaami ku yaala waxii maqaaxiye ku yaala intaba iyada gaarkeed uga shaqeysa marka meel fiican oo lagu dirsada ayay marisaa wahagaag kaasi waxa uu ahaa maxamed cali nuur oo ka mid a saraakiisha ee qeybta caafimaadka amase arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada hargeysa iyadoo aanu nasiib wanaag ugu tagnay isaga iyo tiim uu wataa iyaka oo dhaamka jigjiga yar howl ka wada isla markaana qashinkii caagadihii iyo waxyaabihii kale ee lasoo saarayay ka guraya aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiinta sare ee dowladda hoose intuba shaqada la taaban kare ay shicibka u hayaan aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay dhegaystayaal intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii kulan gaar ah kan iyo intaan isu iman doono barnaamijyo sidaas oo kala sidaas iyo nabadgelyo